دمان سومالي لان او انا نقولين ميلنا ان اي محان كورادا اي حانون لا عيرتو ميلنا ان اي عافمات لا عيرتو ميل اقون اي وحبرشين اي لا عيرتو ميلنا شهلي ان دالان ان اي لا عيرتو waxay ka dawday hadda waxa barbeenka ka taagan xiliban Saciid Sokay oo kamid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee mudane maalid dhawto doodi aad ka qayb qaadanaysaan baad aragtay dhibinaysi miisaanada oo sirka maalid wax ka wadiinaysa waxaad sheegtaan baad xustay in degmada Cadaadle oo adiga laga soo doortay kabahan loo siiyo 6 milyan halka degmada ugu dhow kabahan loo siiyo 150 milyan bal adigu maxaa sababta ka tabaa faafay ka bixay arin waana runta weeyaan oo deegaanka Cadaadle kabka ay dawladda dhaxsiiso ay ugu tala gashay sanadkaasi waa 6 milyan oo shilin Soomaali ah halka degmada ugu soo sokeysa ee dhida ee dhigeeda laga yaabo inay dhowr bilood ba ay jirtay iyadoo Cadaadleena aynu ka warhayno waqtigeed dheer ay soo jirtay dawladda Ingiriiska xitaa entity ay ahayd in 168 milyan oo shilin loo qoondeeyay tiina sidoo kale u taagan tahay dawaair jira oo arintaa ku shaqaleena waan kala hadlay si ay u saxaan intaaba ka soo waadiyeeda markii aan toos si dhiib ah u galay miisaaniyadda loogu talagalay labada deegaan ee aan matalo ee ah deegaanka Sabowanaag iyo deegaanka Cadaadle waxa ugu jira miisaaniyadda iyaga oo ay dalbadeen in ka badan lixdan ilaa toddobaatan waxyaabood in loo fuliyo oo mashaariic ah ha ahaadaan dhisme ha ahaadaan biyo ha ahaadaan beero ha ahaadaan dariiq ha ahaadaan maxaan ku dhahday caafimaad in allaale iyo inta sektorada xukuumadda ee wasaaradaha iyo hay-adaha ha ahaadaan biyo waxa qura oo ugu jira miisaaniyadda labadaa deegaan layga soo doortay iskuul rehabilitation lagu sameynayo hore u dhisnaa oo ku yaalla meesha la yiraahdo Bedel Wanaag iyo iskuul secondary ah oo laga dhisayo meesha la yiraahdo Labi Sagaale dhowr iyo lixdankaas mashruuc ee ka badan weliba ee kala wada jaadka ah hay-ad qura oo maxaan ku yidhaahdaayay in ku dartay miisaaniyadeeda in ay ka fuliso labada deegaan habeeratay ma jirto aanaynu ognahay abaara inagu soo socda ilaahay haynoo yasiro biyo la-aanta caafimaadka waxbarashada insha allah biidmi illaahi alkariim waxaana la wadaagi doonaa maanta ama berito iskajkii dalabkii ka yimi labada deegaan ee miisaaniyadda iyo jawaabta miisaaniyadda maanta joogta ay ka bixisay waxaan ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu ina tuso waxa xaq ah inaguna arsaaqo raacistiisa taasuun baana maxaan ku raadaa in lagu nabadgelayaa qof kasta oo mansab hoggaan fadhiyaana maalinta yowmul qiyaamaha xisaab baa ka dambaysa ah wixii aad ku dhaaratay sidee u ahayd ma u fulisay mise umaad fulin kala jeclaysiga iyo kala doorashada iyo kala sarreynta iyo kala siinta deegaanka dhammaan Soomaaliland in loo sino ayaa sax ah oo aanay noqonin meelna in ay maxaan ku yidhaahdaayay xanuun la ciirto meelna in ay caafimaad la ciirto meel aqoon iyo waxbarasho in ay la ciirto meelna jahal iyo indhala'aan in ay la ciirto meel faqr ay la googoodo meelna maxaan ku yidhaahday dherig ay maxaan ku raadaayay la daacdo sidaa la ajrigeed ayaa waxa uu ilaahay subxaanahu wa ta'aala wa idha xakamtum bayna an-nas fahkumu bil-adl sadaqa allahu al-adhim in xiliban maanta golina wakiilada waxa la horkeenay mudanayaal wasiirro wasiir ku xigeen waxa la arkay adigoo istaaga shucurta isbedeshay markii codka loo qaaday wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland Saciid Bustaale Cabdixakiin Saciid Bustaale maxaa shucuurta bedelmay oo kara si maxaad shakhsiga gaarka ku xulata bismillaahir rahmaanir rahiim Cabdixakiim ilaahay ha barakeeyo ilaahay ha ku asturo xirka ilaahay khayrkiisa siiyo shirkiisana allah subxaanahu wa tacaala ha ka hayo
عبد الحكيم وحو كمدي هاي أما ويا هاي باء ضدك أي نوبا هانا هاي إن أي نوفرستان كرسي هو جامن سببت أن تاولا هاي الوحويان وأرق أن أركي أون تابتي أو الله لا إن محان كرة هذا إلا شقيي كاس أو أه إن ويا هاي شخصية دليارة متعلم أه مثقف أه داعض أه متدين أه متحدث أه أو أي كم وقت وجهي سايكو قرنت هاي أو غابو دات كاغا يدال كاغا يدين تادا وحي لوغو إجمدي أو أوغو غابو سيدا أوغو قرحة بدن يا أدوغا صوب حيث سيدا لا أشليت أيا نقول سوغين أيا كاي وحنان كبري إلهي سبحانه وتعالى إساغا يا غير كيبا إن أي نغضان قار هلا او محان كورا هدا اي كسبدا كالقاعل كمجتمع كالقاعل كدد كودا او اديقا او كو كسبدا ايه او الهي سبحانه وتعالى كاقبغان ايه قودا شيدا واجب كودا سيدان لا اجل قيد ايه وحان لا هيدا مانتود ان الله ليه انت مانتانو عضيني الهي هكو شرفو الهي هكو الاليو الهي هكو قرب قلو الهي هكرد يقو وناقا مغلا ايه راعة إن أي فريان خيرك إن شاء الله بإذن الله الكريم وحنا الله يهدنا من تدب إلى هاي الحلقة الله إجمدي خير كيس هسيو شر كيس أنا الله الله كحجابه وهبار المري إن شاء الله يا رب العالمين.